Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي دخالي على كحول يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج قفر بفيديو كان غارنمانتين كل جنيد لكم عليه قالي ان جعل هيو وحنا كو سو دوغانا سمراك هذا على يوتيوب شانل هذا على فيسبوك بيج انت صحابي لسو دوغي صحابتنا وعصوب كوصوب يوتيوب شانل كان مقالدنا فيسبوك بيج هنا وحدن كوصوب اصحابي هدي اتينا صحابتي عصوب وحنا لك عصنا شانل كان سبسكرايب غريدان بيل كان فرتان ساعه لو سحتن فيديو اس كدن بيان سوري دو ان شاء الله ديلا نو سيدا سلام اصحابي وحنا لك عصنا ان فيسبوك بيج ان شاء الله غريسان شلون فلو غريسان ان شاء الله وديله مع اصحابي وحن سيده كل انك عصنا ان فيديو سي شارك رسالة رسالة كومنت ني ربتان هذا يسا واحد طلع مت سؤال ام حتى سؤال هذه قبطان ان شاء الله وديله مع حسودي دون انك جواب سؤالي نبي ان الله الكريم صحابتي دخالي هو ما المين سو داف في فيديو سمعنا سمينين رنتي وحن سو جلاي لايف سيان سي لايف فيديو كنت سو سيده لو سمي جرين كارد لو ريغ لو عصدو سيده معناه محل برامجشده ميلها قاره سؤالها كقبطان sida sawirka aan meesha la soo galiyo sida address ka sida wax lagu qoro aan magacaaga ku xasan in tusay si live in tusay laakiin videos aan soo sameeyay messenger aan ma tahay maqsad ee maqashaysna runtii inaan video sameeyo laakiin waxaan arkay video social media lagu wareejinayo runtii aad iyo aad aan qof ahaan iga xanaajiyay damir ahaan runtii aad iyo aad video hooseeya video wuxuu ku saabsan yahay nin kufsaday gabar shan jiro kufsaday 5 years ko love sadax afar shan gabadha ninkan markuu ku socday kadib hooyadeeda dareentay hooyadeeda aragtay dadkii u sheegtay dadkii soo qabsay sidkii ninkii soo qabtay ayaa wareysanaya oo dad waaweyn runtii oo dad qaan gaar ah oo aan caruur yar ahayn ayaa wareysanaya isku horay gashatay bas ila ku buraashatay dan ku sheegay maalay hadduu xurmo aan sheegay dan sheegay maalay dan ku leexmaanay hay ila qabsatay oo ku buraashatay markay hawshada dhameysatay wiila joogmaha tartiib ka yar u baxay goorba hooyadeeda soo aragtay marka sax asay tahay guru هاي خوش ها هاي تبدا مقا ويل كل درعه هرم هرم مو بشر هرم استعمال جيتون يا هرم استعمال ما هذا شل بس بيت بس ترى اي ما جرت لكن صح زغم مثلا واحد اسمه جزر een markaasuu dadku wuxuu ka dhaadhicinayaa oo u sheegayaa inay gabadhu asaga kufsatay shan jir ayaa asaga kufsatay macquul ma taasi wax laga yeeli karo ama qofka bilaadanka aqligiisa een qaadanayo ma ahanba in shan jir ay kufsato nin 30 sano 28 sano een adigu 30 sano 28 sano 29 jir meelahaas u eg inay gabadh yar ay shan jir kufsato wax macquul ma ahanba marka dadka ay wuxuu ka gadayaa shan jir ay kufsatay xulay anoo jiifay ii timid anoo jiifay dharkiga siibtay anoo jiifay kufsatay aniga saana ay lahayd wax noocaas ay dad kada laakiin waxaana iga sii yaabshay ninkan damir xumadi shan jir ayuuba kufsaday soo maaha oo macnaha maxaa lahay aanu shaqiira oon waxba kala garan oo macnaha maxaa lahay kufsi xitaa waxa la yiraa aan aqoonna ayuu kufsaday damir xumadi isagu waa meeshiisaba laakiin waxaa iga sii yaabshay oo kasii damir xurruntii dadka ka dhigaysana wuxuu u sheegay inay iyadu kufsatay inay iyadu waxaan oo dhan samaysay inay iyadu dharki ka siibtay qaawisay iyadu ay macnaha maxaa lahay wixii isagu uu sameeyey ayuu yiri gabadha samaysay markaas wuxuu leeyahay adigu amaad xoogti bal fiiri ilaahan kula shay adigu ama xoogti horta maya ma aana xoogin anigu iyada intay ii timid ay soo doonatay macnaha maxaa lahay meesheedii ugu timid anoo jiifa markaasay tooqiibaa leedahay bal fiir ilaahay ku dhaashay markaas qiilaa leedahay shan jiraa la kufsaday markaas waxay leeyihiin qiilaa leedahay oo calashaan waad roontahay xaaladaadu ee ma darna markaas ooad u dembi ma aadan gelin dadka noocaasa kulli horda kaasi hadda dhahaya qiilaa leedahay haddii aan u shan jiro intay u imaato soo ag fariisatahay soo yeeli lahaa ilaahay caruurta hanooga ilaaliya kaasi runtii intaana sameyna videogan kursigan waxaan fadhiyay 15 daqiiqo oo aan ka fikiraya calashan video ma ka samaysaa miska dhaaftaa ma
kasameysa miska dhaafta wixii anshaxa kuma fiicna haddana social media oo dhan ayaa dhex arreysa qof aan arkin waa yaryaaba social media isticmaalo haddana waxaa iga yaabisay dad waaweyn oo macnaha maxaa la wixiiba uma arkaanba wax la ceebsado ama xunba uma arkayaan noocaasoo kale sameynaya ee shinjir inuu kufsaday aqligiisu siiyey wax walba isku difaaci kara ayuu isku difaacaya wuxuu yiri canashaan ayada isoo doonatay iyadaa meesha igu timid ayadaa macnaha maxaa la isoo damacday shinjira wax damacday ugu markaasay dhigaha usii raaricinayaan haye kadib sidee kugu timid adiga kadib maxaad ku samaysay kadib maxaa yeeshay war damiir xumaa aqli xumaa muslimnimo iyo dadnimo iyo bini-aadamnimo miisan lahayn dad ka dhegaysanaya waxaas ninkan ka dhegaysanaya shinjir sidee wax u damacdaa waaba shinjiri lix ama toddoba ama sideed nin waa dadka ninkan dhegaysanaya markaas intay wuxuu u sheegayaa gabadha ayada isoo damacday ayadaa irabtay bal ayadaa irabtay fiir rabitaanba kuma jiro shinjiri rabitaanba uma samaysne mana oga macnaha maxaa lahaye xubinta taranka ragg meela ku taal xitaa ma oga iyadaa soo doonatay oo macnaha maxaa lahaye wixii soo qabsatay hawsha iyadaa waday uga taageyaan waaba hurdayeba ayaguna waa dhegeysteen haye adugu waa hurdaysay okay adugu amaa kufsatay bal fiiri su-aasha la weydiiyey ninka adugu amaa kufsatay mayaanu ma aanan kufsan anugu seen ku kufsada anugu ma aanan xoogini bal ilaahan kugu dhaashay qofkii caruur loo meeshaas maxaad ka baranaysaa meeshaas maxaad ka baranaysaa marka lix nin oo macnaha maxaa laha meeshii intay isugu timid oo ninkii soo qabtay oo isagu toddoba ku yahay dadka adduunka marka la fiirinayo bulsho marka la fiirinayo waxa ay qabto ama fikirka ay aaminsan tahay dadka waxaa laga soo qaadaa percentage ayaa laga soo qaadaa boqolkiiba intaas dadku intaas ayay aaminsanyihin allah iyadoo dadka ay macnaha maxaa lahay xukumayaan ama laga fiirinayo dadka meeshan isugu yimid tusaaloo kale soomaali maxay aaminsan tahay marka laleeyahay boqol qof markay meel isugu timaado la yihaahdo maxaad aaminsan tihiin oo soomaaliya haddii boqolkiiba sideetan ay dhahaan marka diin laga hadlayaan ka hadlaya diinta dad muslimiinaana ayaa boqolkiiba sideetan dhaheen boqolkiiba labaatanna waxay dhaheen muslimiin ma nihin marka micno waxa waaye boqolkiiba waxaa lagu jaajgarayaa adduunka marka laga hadlayo dadka iyo ilaa soomaaliya oo dhan waxba lama weydiin kare waxaa la yihahdaa boqolkiiba sideetan dadka soomaaliyeed waa muslimiin boqolkiiba labaatanna waa gaala ayaa ku jirta ama sida kale u dhigo sagaashan iyo sagaal raggii iyo dumarkii iyo dadkii meesha joogay waxay dhaheen muslimiinaana boqolkiiba hal ama qof kamida boqolkaasna wuxuu yidhi waxaan ahay qof aan diinta islaamka haysan marka meeshaas maxay ka cadaynaysaa maxay ka cadaynaysaa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dadka soomaaliyeed waa muslimiin boqolkiiba hal qofna boqolkiiba boqolkii qofba hal qofna waa gaal ayay ka dhigantaa soo ma marka ragga meesha iskugu yimid boqolkiiba boqol toddoba ayay ahaayeen boqolkiiba boqol waxay isku raaceen inay dhegaystaan in macnaha maxaa lahay shanjir ay wax kufsan karto shanjir ay damac leedahay nin damci karto marka maxay ka dhigan tahay dadka in badan oo kamid ah maadaama boqolkiiba boqol raggii meesha jooga ay damiir u yeesheen oo macnaha maxaa lahay ay dhegaysteen oo damiirkooda uu heerkaas gaarsiiyey inay shanjir ay macnaha maxaa lahay inuu wax kufsaday ama wax damacday ama dareen leedahay ay dhegaystaan oo aqbalaan maxay ka dhigan tahay boqolkiiba in badan oo ragga soomaaliyeed kamid ah shinjir inay kufsan karaan marka waxaan idiin sheegayaa waana xaqiiq jirta runtii waxa la inkiri kara maa anigu ragga soomaaliyeed ayaan kamid ah ilaahay subxaana watacaalaana aniga iyo dad badanoo anigoo kale ah shinjir inaan kufsana naguma kalifo shinjir lix jir inaan wax kufsanaba ilaahay naguma kalifo adugu shinjiraadba sheegaysaa iyo canug yaro sakiira laakiin waxaan ku sheegayaa dad hooyo tahay ama aabo tahay ama eedo tahay ama aad canug yar haysataba bilisan bilis canugaaga yar igow ninkaanayta guri ayay isla degnaayeen waa la aaminay canugta ayaa kolleyba way taqaanaa canug yar shinjir guriga uu noo joogaa canug yaroo shinjirigu qof kasta uu iska la cayaarayaa cadowgiisana ma yaqaano qof wax yeelayana ma yaqaano marka canugta yareed meeshay ugu tagtay uu jiifay asagana canugta yareed meesha sida ayuu ku kufsaday way aamintay guriga waa lagu aaminay cidna macnaa maxaa lahay kama shakinaynin qof soomaaliyana waxaan ogahay qof soomaaliya waxaan ogahay kiisas badan ayaa jira haddaad ogtihiin iyo haddaanaan ogeyninba dad badan waxaa jira la yihaahdo anoo yaraa la kufsaday anoo yaraa saan le wiilal iyo gabdhaba waan maqalnaa maalin kasta ayaan maqalnaa
qareeb yeeso kula noqon dad badan oo waxa jira wax kasta ay ka suurtoobaan marka caruurtaadu waa inaad ilaashaa waa inaad ilaashataa waa inaad ogaataa waxa ay sameeyaan waa inaad ogaataa cidda ay la jiraan waa inaad ogaataa cid walba waxa la yiri macallin dugsiga laga sheekeeyey waxa laga sheekeeyey dadkii qaraabada ahaa macnaha maxaa la social media mar walba la soo dhigaa waxyi cayaar yar waxyi leeyahay marka adiga caruurtaadu ugu ninkaanayto waxaan aaminsanahay inay macnaha maxaa dadka qaraabo ahayen waayo hal guri ayay isla degnaayeen hal guri ayay macnaha maxaa lahay ku wada noolaayeen marka canugii yaraa ee calashaan aaminay oo aabaheed iyo dadkeedii oo kale arkaysay ayuu calashaan kusoo guryo noqday inkaar qabad waxaas kasii dara runtii oo aniga aada iyo aada iiga yaabiyey oo runtii ilaa hadda mar walba aan soo xasuusta aan macnaha maxaa lahay ila noqotaa wax aad iyo aad qariib u ah ragga inta dhegaystay dhahaayo calashaan adiga ma kufsan soo maaha adigu haa markaas waad ceymataa haddaad adigu kufsan ayadoo adii kuu timid canug yaroo shanjira qof walba oo macnaha canugta haddaysa kageysha lahayn ama aysan cabsi lahayn oysan dadka caadiga ka cabsan canug yaroo shanjiri qofkuu rabo u tegaya qofkuu rabo ula cayaaraya ilan maba lahanba ilaahayba kuma abuurinba dareenka ah waxaan ka cabso waxaan yeel macnaha maxaa lahay waxaasba kuma abuurnaba marka lixdaas nin iyo ninka iyo sidaan u qiyaasay macnaha hadalkooda markaan fifiiriyey waa ugu yaraan lix hadday ugu yaraadaan lix nin waay asaguna meesha ay ugu fadhiyaan markaasi waxay weydiinayaan su-aalo aada iyo aada qariib su-aalaha ay weydiinayaan runtii video waan ka saarsaaray laakiin su-aalaha ay weydiinayaan xitaa haddaad usii fiiriso waa su-aalo haddii aan canugtaas yar anugu aabaheed ahaan lahaa su-aalaha ay raggaas weydiinayaan haddaan aabaheed ahaan lahaa ayaga iyo tabarumeesha iyo geysaba ayaga iyo asagaba waxaan isku dayi lahaa inaan laayo haddii ilaahay subxaana wa tacaala awooddeeda siiyo waayo canugtii saan maad yeeshay seed u qabatay wax noocaasoo macnaha maxaa lahay wax aan la aqbali karin ahdee haddana social media ay soo dhigeen wax la aqbali karaan ahayn runtii marka waxaan kugu dhiirigelinayaa hooyo haddaata weliba hooyo hooyooyinka gabdhaha yarer ogey hooyo haddaad tahay canugtaada control hooyo haddii aad tahay ilmahaaga ilaasho hooyo ayaad tahay hooyo haddii aad tahay qofnaha ku aamin caruurtaada ani intas ayaan kuu sheegi lahaa dad badan ayaa jiro oo macnaha maxaa lahay wax kasta ay ka suurtoobaan dad badan waxaan arkay dadka soomaaliya haddaan aan maba aaminsaninba macnaha maxaa lahay waayo dadkeenii hore wanaagoodii marka la fiiriyo dadkeenii hore wanaag badan ayay macnaha maxaa lahay noo hormariyaan runtii lagama yaabo mana dhici jirin in shan jir la kufsado lix jir la kufsado toddoba jir la kufsado sideed jir la kufsado sagaal jir iyo canug sakiiraba la kufsado marka dhaqankaas horeo wanaagsanaa ogeyn ayaa waxaa dhacaysa calshaan dadkii inay weli sii aaminsan yihiin inay macnaha maxaa lahay dhaqankii hore oo weli jiro oo aan qof soomaaliyeed ama nin raga oo soomaaliyeed uusan kufsanaynin sagaal jir ama macnaha maxaa lahay toddoba jir ama shan jir uusan kufsanaynin laakiinayso dad badan ayaa yimid dad badan ayaa diinta ka baxay dad badan markay diinta qofka diinta ilaahay xaargiisa gooyey shan jir iyo afar jir iyo saddex jirna ma dhaafay marka waxaad ogaataa adigu qofka bilaadniga wuxuu ku fikirayo maogid qofka wax qalbigiisa ku jira maogid qofkan qof uu yahay maogid wuxuu samey lahay maogid marka aduu canugtaada yar ilaasho bliis waa maqalnaa maalin lawada afkooda wixii ka dhacayaan ogeyn hadda macnaha maxaa lahay waxaan ayaan aragnaa runta waa wax aada iyo aada looga xumaado waa wax dhaawac weyn ku ah dhaqanka iyo macnaha maxaa lahay diinteena suuban islaamka waa wax aada iyo aada iyo aada iyo aada looga yaqyaqsoodo runtii in qof uu damco shan jir iyo canug yaro sakiira laakiin waa dhacday wayna dhici doontaa marka adigu feejignaan uun ku dadaal inaad feejignaato khayr badan ayaan kaga tegaa asxaabay ilaahay ha naga ilaaliyo kuwa noocaas oo kale aan ka ducaysano caruurteena aan uga duceyno khayr badan ayaan kaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu